awooddii saddexaad ee ugu sarreysay jamhuuriyadda somalilan ayaa meesha ka maqan oo ka aamusan xaalada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool mas-uul kasoo jeeda deegaankaasi oo dadkiisana deganaansho ugu horseedi karaa kuna metela kursiga saddexaad ee ugu sareeya somalilan muddo toddoba casha ah oo xaaladda gobolka sool aanay deganayn cabdirasaaq khaliif axmed ayaa meelu jaan iyo cidhib dhigay lala-ya haddaba maxaa keenay wakhtigan xaadirka ah gobolka uu kasoo jeedo oo laga hurinayo qalalaase siyaasadeed inuu ka aamuso laba qodob oo uu salka ku hayo o aamusnaanta ninka saddexaad ee ugu sarreeya somalilan ayaynu warbixinteennan daaha kaga rugaynaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee somalilan cabdirasaaq khaliif axmed ahna ninka saddexaad ee ugu sarreeya wadanka ayaan ka hadlin xaaladda gobolka sool halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay laga hurinayay qalalaase siyaasadeed oo ay ka faa'iideysanayaan gacmo shishaeye oo kasoo horjeeda jiritaanka jamhuuriyadda somalilan mustar cabdirisaaq khaliif oo ah awoodda saddexaad ee ugu sarraysa wadanka ayaa doorbiday inu ka aamuso dhacdooyinka kasoo noqnoqday magaalada laascaanood waxaana ay maqlaantiisu ka shidaal qaadanaysaa laba qodob oo kan hore u yahay waxa uu ka soo baxay xusbiga wadani oo aada uga soo horjeeda qadiyadda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wakhtigan xaadirka ana wuxuu isku dhexdhexaadinayaa si aanu kalsoonida shacabka somalilanna u waayeen sida oo kale xusbigiisii uu kasoo baxayna uuu raali gelin lahaa kolka mustar khaliif ayaa doonaya inuu laba shimbirood dhagax ku wada dilo oo aanu kalsoonida dowladana waayeen sida oo kale xusbigii uu kasoo baxayna uu raalligeliyo qodobka labaad ee uu ilaashanayaa waa jagada saddexaad ee ugu sarraysa somalilan oo uu ku waayi karo haddii uu la safto gacmaha shisheeye ee ku jira magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana jira xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wakiilada kuwaasi oo dhiirigeliyey ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo xukuumadda sheegayna in gobolka sool ay ku jiraan gacmo shisheeye oo ay tahay in wax laga qabto tiritaanka iyo nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan ayaan ahayn wax dhex laga noqon karo wakhtigan xaadirka gudoomiyaha golaha wakiilada isaga oo labadan maslaxadood ilaalinaya laba shimbiroodna dhagax ku wada dilaya ayuu ka aamusan yahay xaalada gobolkiisa ka taagan wakhtigan xaadirka waxaana uu ku sugan yahay wadanka turkiga oo uu ka daawanayaa dhacdooyinka gobolka sool kasoo kordhaya isaga oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya somalilan kaalintii uu ka qaadan lahaa dejinta iyo nabadgelya ku soo dabaalidda magaalada laascaanoodna waxa ay ku bannaan tahay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi kaarxiehelkaagaasaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abkaahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto linka ahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalkoorka khadmadla'aanta ee trfr oo ku sahlaya in saddexda jeeree ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل حول فضي ديها جمال دي؟